دين ما كودك منا أنو I will say no. وحويه. مدح وينها مراكن كلينتون. يا مركي دجال كلوغات كادي بوحويه. إن أنت سوجي شجعي إنه جورج بوش وكو خالد ما يبوي. سوماليون كوبدلي كرنا يا ذا دمبو تبين مليون دولار. إن أنا بقول كنا عسكري أوك حينا هي قلت بهاي بوي. سوماليا. أن تبين مليون دولار كوبدلي كرنا يا ذا دمبو. إن أنا بقول كنا عسكري يا يا أنت سو خرج إن أنا كوك على قلت بهاي بوي. إن أنا سوق حيون تبين مليون أو كن تبين مليون دولار كسوق هذا. oo badda mareekanka soo dhex dhigo oo marka halka ay absorption ku sameeyaan ayaga filnayd buu kulli goodo idin inaan soo qaado oo mujtamaac mareekanku dhuuqo ayaga dhan oo diinta ay ugu la dagaalamayaan aan ka tirtiraaba ayaga filnayd buu ayada dhan buu typically ninkii shala kula dagaalamay madaficda kula dhacay diyaaradaha maanta ka kabraha kula dagaalamay ayaa wuxuu u furay irdihii oo dhan inuu yiraahdo kulligana ana idin qaadaya soo baxa halka sidii ay haraad qaba ayaga carabka loo layay isku shubeen mareekanka وتخطيط دتكاس وحال دون يا مركه قال نقدان ان لو غو سو عليا اديك زكريا و فيري سنسيتيف كويشن دي تم كو دغنا معناها مكت ما انا روينا لايو ليبل غري دين تو كسور جيدا حكو رعسنا اني صاحب كي مركه دين تم مقبو اني ودنكا ان لو حكم لمن عقل بدن مريكن يا كلاسوعين دين تي استيت there's a reason يو كلاسوعين it's not joke man ونجا عقل بدين ونجا قوم بدين ونجا ويا ركسين حين باشا هلا كلاسوع بخاري والكي وحويري كينيا سيستم أنا في أنت عنك آخر كينيا سيستم I think it's a good system لكن إن عن كاسو كلا قادرينه ين كلو حوت على سومالد وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا حركه يا حيلا اد ان وغن حيبي كميت ما لين دويد لوانينو سومالي وليه waa professoro magacyadooda taqriiban waan garanayaa iyo wajigooda laakiin la sheego muhiimma meel bay wada fadhiyaan social media la soo gali mid baa wuxuu leeyahay hadii la isweydiiyo buu sharciyada islaamka ma ku dhaqanaa hadan soomaalina wuxuu yiri I will say no wa professor Soomaali ah oo Mareykan wax soo baray waa shariicada ma ku dhaqanaa Soomaaliya ma ku dhaqnaa hadii la yiraa anigu waxaan dhihi wud maya midkii ka dambeeyaba dibi dhalo ka darwa midkii la fadhiiba wuxuu yiri anigu horta saaxiibkay waan ku waafaqsanahay bil hadalkiisa sababtan wuxuu yiri tanaba ka sii daran wuxuu yiri Mareykan baa kala saaray buuri diinta iyo nolosha Mareykanna waa naga aqoon badan yahay u fiirso saas u hadlay waa professor waa naga aqoon badan yahay waa naga waayay aragsan yahay waa naga xoog badan yahay maadaama Mareykan uu diinta iyo kala saaray iyo baashi asaga inuu kaga daynayna saas daradeed saaxiibkay waan ku waafaqsan waxaan sadhihi lahaa buu yiri aan samaysano dastuur aan shariicada dib u geysanaynin kelimadaasi waa kelima shaydaan waa caamada lagu siraa shariicada waxaan ka hor imaanaynin aynu aan dib u geysanayn waa professoriintii ay gaala soo tababartay laga soo shaqeeyay ee 40 sano la soo tababaray Soomaalida ha warkoodu kaas waa maxaa la doonayaa ummadani inay sanka uga tolaato ya adaan iyo reegalbeed gumaysi aan danaheeda ka shaqeynin wixii ay ku xoogaysan lahaydna laga ilaaliyo culimadii baan la wada muqdisho ka hadlayso waa in la fadhiiday soo nasiib xuban ma aha dhowr iyo 20 sano kadib in Soomaaliya lagu soo celiyo mooshinkii lagu laayay culimada Soomaaliya Soomaa ma taqaan culimadii Soomaaliyeed la toogtay
ee aafadan Soomaali haysiyo burburkeedu ba ka bilaabato waxa lagu laayay muxuu ah dumar gaala soo dirsatay ayaa waxay keenay shuruuc la yiraahdo xuquuqda haweenka heerka qoyska oo diinta Rabbi si toos ah uga hor imaanaysa maamulki markaa jiray ba barnaamijki qaatay dumar baase asal u hayo keenay markuu maamulki qaatayna wadaadadii maya yiri war diin Rabbi bay umadani leedahay xaqiiqadeedana waa islaam arintana shariicada Rabbi ee kitaabka ka hor imaanaysa yaa inta la qabqabtay abirta laga aslay Soomaali oo dhan oo daawanaysa meeshaana Soomaali loogama horin halkaas la iska raac labaatan iyo dhowr sano kadib oo silic iyo wareer iyo jahwareer umadu ku jirtay ayaa mooshinkii laftiisii maanta loo keenay dad umad oo la yiri asagoo yara maldahan oo farsamaysan ayaa la yiri aynu qaadanno anuu waxaan la yiraahdaa marar badanna waan tilmaamay xoolaha la dhaqdo ariga kaba soo qaad aqli male laakiin ilaahay wuxuu siiyo xogaa dareena ninkii xoolaha raaci jiray ariga raaci jiray baa yaqaan ariga meeshii shalay waraabuhu ku galay oo dawacadu ku gashay oo neefka lagaga reebtay oo wacdaru ka dhacay berri markaas ku soo dareeriso kaynta iyada haydaad madaxa u geliso uu soo didi waxa ma arkin hadoogow dawacana ma arkin waraabana ma arkin jiifana ma arkin gududana ma arkin adigi wax soo diday waraadigan maxaa diidan hadaa daba marto meesha wax jooga bale raadna male adigu muxuu ka soo diday yaa wacdaridii shalay buu u joogay Soomaaliga almaaniga aqoonyahanka sheeganay aqli xumadiisu way keeni weyday war meeshii shalay ummadu ku burburtay oo wacdarahaasi ka raacay adibaaba ka diday ka did waa garan way waxaasi wax marka ummada taladeeda wareerinay muhiimaddu waxay warku waa ila sibqadee maqsuudku wax weeyaan ummadani inay diinteeda qaadato mujtamaaceeda iyo mujtamaacadkeeda iyo dawladaheedaba waa meesha maxakka awa waa meesha awooddeedu iyo quwaddeedu ay ku jirto halkaana way meesha la inagala dagaalamayo